وفدي هوغامين يو وزير كوزاره غاشانديغا سوماليلان احمد حاجي علي عدم يو ككوبان غدي هير قران او مدحوينه سوماليلان ويغمدين دايندين تايو كورغليدا حالدا باراها اي كجيره غوبلكا سناغا ايا مانتا سو غاداي مغالدا عير غابي خارونتا غوبلكا سناغ اوغورينا وخا وفديغان وربخين كسيي حالدا باريد اي كجيرتا غوبلكا سناغا غودوميها غوبلكا سناغ احمد عبد الفلاي هلكان وخا مانتا كوسو دوينينا وفدي بلارن او اه وخا غوديدي taakurinta abaaraha ee madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu magacaabay oo uu hoggaaminayo wasiirka gaashaandhigga jamhuuriyadda Soomaaliland mudane wasiir iyo waftidaaduba ku soo dhawaada gobolka Sanaa gaar ahaan caasimadda Ciirgaabo sida uu socotaa idinkuba gobolka waxa ka jira arin abaareed abaar aad iyo aad u baahsan oo khatar ah oo dunida iyo dadkiiba saameyn weyn ku yeelatay ilaa iyo intii aan soo gashayn soonka ama jiidaha baqtiga xoolaha waa arkayseen oo tuuran aad iyo aad ba xoolo u dhamaadeen abaartiina meel adag bay sidoo kale waxayna halkaas ka hadlay isuduwayaal madax dhaqameed iyo xubno kale oo iyaguna dhankooda ka warbixiyay abaarta soo dhaweeyayna wasiirka gaashaandhigga iyo waftiga ballaaran oo uu hoggaaminayo oo u socda abaaraha aad iyo aad baan u soo dhaweeyayna mar haday gobolka yimaadeenna ishooda u macalin iyaga dhulka maraya iyaga arkaya dhulka waxa ka jira hoggaaminaya wasiirka gaashaandhigga oo hawshii barasa iyo gobolka laga warbixiyay ay u kuurgelayaan sahanna u yihiin waa soo dhaweeyayna soo dhaweeyay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha labada qadiyood ee khuseeyay arrinta abaaraha runtii dhacay dagaal hawl weyn baanu ka galay labada wasaaradoodba waanu u furnay reer miyiga dhulkeey ma taqaanaa runtii iyadoo amarkii aan fulinay buuraha oo meelii mashaariicdu ka soconaysay aanu joojinay marka ugu horeeya abaartu gobolka oo dhan ayay ka siman tahay meelaha yaryar ee roobku heleen hadda waa la isku boqojiyo marka xagga caafimaadka xooluhu waxa weeyaan cudurrada ka jira kuwa abaartu dhaliso wax kale ma taagna waanu weynay gurmadkeedina wuu yaraaday wuu wada gaari waayay laakiin orodku waxa ayaga waa wasaaradaha iyo shicibku waa isku wada raacsanayn waxa iyaguna halkaasii ujeedada socdaalkooda ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Axmed Haaji Cali Cadami iyo Sheikh Ciise oo ka mid ah gudida heer qaran ee gurmadka abaara maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo lagu soo dhaweeyay magaalada Ciirgaabo aad iyo aad baan mahadsantii anagoo gudida ka tirsan taakulaynta abaaraha qaranka saddex qaybood baan u kala baxnay gobolka Togdheer oo goboladii hore iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ana waxaan aragnay qaybta ku soo baxday gobolka Sanaag ilaa iyo shalay gobolka waanu joognay warar badanna waanu helay dhahayna qaar waxaanu ku aragnay saadaraadeed halkan anagu waxaanu nimidnay inaan u kuulgalo oo nu ogaano si dhaba xaaladda ka jirta gobolka oo horena noo siiyay wixii aanu maqalay inaan dhahaygana ku aragno saadaraadeed marka aanu tagna hadii la yiraahdo meelaha ay ka jiraan xaaladaha culus oo uu bala saafka gobolka iyo odayadu horan ugu warameen ayaanu insha Allah goobaha ka hadli doonaa shir jaraa'idna aanu ku qaban doonaa ummadii in loo soo gurmado oo wixii loo qaban karo marka loo qabto anagu goobaha joognay aanu tulmi doonaa inta aan ku tibayaana waxay tahay waanu joogaynaa meel walbana waanu soo arkaynaa xogagaal inaanu u noqono dhibaatadu siday u kala weyn tahay xag bani aadam iyo xag xoolaba hadda haddii miduuna baxsan lahay waa laysla liisaa meelo badan xataa dad lagaga guuray la sheegay oo matalan gawaadhida gawaadhidana aad baa laga sheegayaa waa la darsayaa waa la baadhayaa gawaadhidooda bidlaba ma qabtay darawalkii isagu intuu ummad muslimiina meel ka qaado lacagtii yaray oo ugu dambaysay ka furtay islaantii dabadeedna kaga dhigay meel kaloo cidlo ah waa dembiile waana in dembiyada hadda la qaadayo bay ka mid tahay dowlad shacab loo kala hadhmaayo sidii ummadda loo daryeeli lahaa waa waajib qaran oo ina saaro intaasi kadibna waxa wafdidan uu hoggaaminayo wasiirku booqdeen mid ka mid a goobaha raashinka mucaawimadii dalka turkiga ka timi lagu qaybinayo xasan axmed cabdalle guddoomiyaha guddida heer gobol ee gurmadka abaaraha ayaa ka warbixiyey raashinkan mucaawimada ee la qaybinayo annagoo ah guddiga gobolka ee taakulaynta abaaraha waxaan halkan ku qaybinaynay raashin dhan magaalada gudaheeda maanta iskuulka kan iyo iskuulka shaafici ee hoose dhexe raashin dhan 1,504 qoys ayaan ku qaybinaynay goobtan aan joogno oo jember waxaan ku qaybinaynay 700 qoys shaafici hoose dhexena waxaan ku qaybinaynay 832 qoys intaasu waxay qayb ka ahayd raashinkii loo qorsheeyay degmada Ciirgaab oo dhammaa 4,600 oo qoys dhammaa ayay qayb ka ahayd inta kale waxay ku baxday tuulooyinka degmada hoos yimaada oo yacni xeeb iyo bannaan iyo jiho walba koonfur galbeed waqooyi bari intaas oo qaybood ka kooban waa 4,600 oo qoys oo degmada loo qorsheeyay degmooyinka kale raashimadoodii horaa warxintoodii loo bixiyey cabdiraxmaan axmed ilsar